Sultan Dakhir Hassan Khalifa oo kamid ah madaxdhaqameedka Soomaaliland oo ka hadlay loolanka loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa dhaliil u jeediyay xilibanada ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee la midoobay xisbiga kulmiye xukuumadda waxaanu Sultan Dakhir Hassan Khalifa xilibanada ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay ka dhabeeyaan isbeddelkii bulshadu dooratay la xisaabtanka dawladda waxana kamid ah hadaladiisi kulay maanta insha Allah taala waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashadan shirgudoonka oo aad moodid runtii in dhagihii mujtamaceena ay aad iyo aad ugu bateen dadkiina geliyay walwal siyaasadeed waxaan rabaa inaan qeexo ujeeddada ma aha baan filayaa si aan igala muuqato in la kala dooranayo lixda xildhibaan lixduba sharaf bay inaga mudan yihiin hadday tahay Faratoon iyo hadday tahay Cabdirasaaq iyo hadday tahay qeyrkoodba nin walbana inuu han leeyahay oo dalka xukuma waa mid muqadasa oo wanaagsan weyn waana ku soo dhaweynaynaa laakiin maqsuudku caynka ma aha waxa weeyaan 20-ka xildhibaan ee isbahaysiga ka soo baxay ee la doortay looma dooranin in ay ku biiraan meelo kale waxaase loo doortay inay ka taliyaan masiirka ummadda waxaa loo doortay inay shacabkii doortay matalaan oo ay ku matalaan waxay shacabku doonayaan tusaale ahaan 20-ka xildhibaan waxaa la doonayay in xildhibaanadii hore ee 28-ka ahaa ee xukuumadu gacanta ku haysay inay beddelaan baa la doonayay oo doorashada loo galay oo kharashka loo bixiyey oo runtii markii la isdiiwaangelinayay dadkii indhaha la'aa dumarkii curyaanka ahaa dadkii waayeelka ahaa ummaddii gebigooduba magaranaysa ama ha galaan doorasho ha galaan ama diiwaangelin ha galaan waxay u doorteen waa in ay xukuumadda ku kaantaroolaan caafimaadkooda waxbarashadooda horumarkooda dhaqaalahooda cashuurtooda intaba ina xukuumadda ku kaantaroolaan baa loo doortay waxaa loo doortay inay isbeddel keenaan mid togan iyo mid toosaba ee looma dooranin inay xukuumaddii la rabay inay kaantaroolaan inay gunta u galaan oo iyagii xaggooda ka soo jeestaan waa mid aad iyo aad nusqaan uga ah bulshadii waa mid nusqaan ku ah xildhibaanada waa mid aan la doonayn inay taas sameeyaan 20-ka xildhibaan ee ka soo baxay isbahaysiga waxaa la rabay inay noqdaan dad dadkii matalaya oo ummaddii meesha u fadhiya waayo xukuumaddana dan baa ugu jirto xukuumadda in la kaantaroolo oo shay kasta lagu maamulo oo baarlamaanku ama golaha wakiilada ay noqdaan dad dadka matalaya ay noqdaan laakiin haddii ay noqdaan xukuumaddii dee doorasho bayna galamayahayn doorashada waxaan u gelinay isbeddel buuha doorashada waxaan u gelinay in xukuumadda taladaas la kaantaroolo oo aanay wax walba marsiisan baarlamaanka waxaan aad uga xumahay oo aanan ku faraxsanayn waxyaalaha dhacaya ilaahay waxaan ugu mahadnaqay isaga qaadire in bada baanaanaysana lagu sheegi jiray hareeraha ayaan ka soo jeedin sa doorasho ayaa dhacday aad iyo aad u fiqiyan badan oo mucjisa oo naga reebtay magacyo fara badan oona lagu yeeri jiray annaga xildhibaanka runtii noo soo baxay waa xildhibaanka aqlabiyadda xildhibaanada 20-ka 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 20-ka
galaha kamana mana geeyo mid daafsanaya guriga gaari waa xildhibaan umada reer geysa iyo dhamaan jamhuuriyadda Soomaaliya ba matalaya wey waan ku faraxsanahay inuu meel adag yahay waan ku faraxsanahay inaan nin loola tay kara aanu ahay noo kala aad baan u runtii u haboontay wanaagsanta arimaha noocaas oo kala waxa la yaab leh oo runtii anigu waan aad iyo aad uga xumahay magaca gun dad badan baa lagu yeeri jiray laakin guntu maanta soo baxday reer goob isku sheegayay maanta gun bay noqday runtii waxa dhacayaan inaga tusaala waayo reeraha aan la rabnay dalka inay maamulaan dalka inay xukumaan ay noqdeen hoggaankii ummada jamhuuriyadda Soomaaliya maamulaysa ay noqdeen aan rabnay ayaa waxay noqdeen dad ku qancay wax aad iyo aad u liita ilaahay ba subhanahu wa ta'ala wuxuu la hadlay reer bani israa'il cunta ilaahay samada uga soo dojin jiray oo cuntada bisil bay uman jirtay oo jannada loo keeno oo macaan oo wanaagsan bay cuni jiray dabadeedta way kibreen maxay yiraahdeen taa dooni mayna waxaan doonaynaa atasiha oo basaliha basal iyo waxaan san doonaynaa been wax dhulka ka baxa ilaahay wuxuu ku yiri atastabdiluuna alladii huwa adna billadii huwa khayr war ma tii wanaagsanayd ee qiimaha badnayd ayaad ku bedelanaysaan waxaan liita waxaan leeyahay xildhibaanada ordaya ee masiirka ummadda ka ordaya ee waxaan loo doran ku ordaya war ma waxaad ku bedelanaysaan waxa liita inaad dalka xukuntaan oo maamushaan oo xisaabta qaranku waayo baarlamaanku waa masiirkii ummadda waa wixii la idin doortay la idinma dooranin nin walba wuxuu kula yahay reerkayaga ayaa magaranaysaa doonayaa inaa maaha reerka reerku waxay kuu doorteen
oo Soomaaliland ku dooratay inaad xukuumada maamusho inaad xukuumada dhid garaysto inaad xukuumada waxbarashadooda caafimaadkooda nada wax kasto oo bulshada u baahan shuurtooda inaad xukuumada ku kaantarto lagu doorto ee lagu ma dooran inaad tii dabada geliso ay noqono wada xukuumad inaan doorasho galna ma aheeyaan qabanu waxaan runtii halkaan uga mahad celinaya ragga runtii aad iyo aad ka u shaqeynaya ee gartay masiirka umada ee ciyaarayaanada runtii noqday reebarigu waxa weeyaan waa dad gabo weeyaan runtii aad baan ugu faraxsanahay in beesha barco ee barigu si wacan u shaqeynayaan waxaan u shaqeynaa sidii loo baahnaa siyaasiyiintoodana waa soo dhaweynaya ugu horeeya maxamuud xaash aad baan u mahadsantahay.